kulan uu aan daawadayaal idil ahaan tiin balkan waa daaus media ku soo dhawaada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha daawadayaal aanu idin heyno waxa ka mid noqon doona kursi uu tartamayo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kuraas kale oo laga shaaciyay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Shariif Xasan ma ka gudbi doonaa caqabad kaga timaada dhanka madaxweyne Cabdi Caasiis lafta garen waanu eegi doonaa kuraasta la shaaciyay waliba kursiga uu damacinayo Shariif Xasan sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa waa sidee xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo doorasho hadda galeysa Faisal Cali waraabaha Soomaalana waxa uu sheegay in Soomaaliya dadka lagu iibiyo balse warbaahintu ay qariyaan hadalkan halka uu ka soo xigtay ayaanu eegi doonaa iyo waliba xogtan suuragalnimadeeda jiritaankeeda kuraasta taal magaalada Garbahaare waxay fashil ku keeni doonaan doorashada hadda gabagabada maraysa xog iyo warbixin cusub ayaanu daawadaal idinkaga heynaa xilli ay soconayaan kulamo looga hadlayo doorashada Garbahaare ka dhici karta dhaxal sugaha Saudi Carabiyana mar kale waxa uu ka hadlay dilkii wariye Jamaal Khashoggi loogu geystay waddanka Turkiga xog iyo waliba warbixin cusub oo soo saaray ayaanu eegi doonaa tacadiyadii ka dhacay gudaha dalka Ethiopia iyaguna Baaris ayaa lagu sameynayaa markii ugu horeysay Ethiopia waa ay ogolaatay waanu eegi doonaa daawadayaal iyana wararkaas iyo xogahooda ayaanu idin kula wadaagi doonaa barnaamijkan ee soo dhawaada aan ku bilaabay magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo waxaa taal kuraas dhowr ah oo 16 gaaraya oo la doonayo halkaas in lagu doorto doorashada Soomaaliya waqtigeeda dib uga dhacday ayaa xilligan wajahaysa dabeelo xoogan kadib markii mar kale uu muran ka dhashay doorashada xildhibaanada federaalka ee ka soo gelaya degmada Garbahaare ama guud ahaanba gobolka Gedo siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda ayaa hadda dalbanaya in xarunta doorashada loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyagoo markaasi tusaale u soo qaadanaya ammaan darada ka jirta gobolka oo iyo waliba saameynta uu ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba Fahad Yasiin oo nise ka tirsanaan jiray ayaa gobolkaasi kala wareegay maamulkii rayidka ahaa ee Jubbaland falanqeeyaasha ayaa rumaysan in faragelinta Farmaajo ku haya doorashada gobolka Gedo ay sababtay muranka ka taagan halkaasi doorashada 16 kursi oo noqday mid ka mid ah caqabadaha keenay dib u dhaca doorashada welin aan xal laga gaarin ayaa hadda u muuqanaya in mar kale murankeedii weli uu taagan yahay doorashada Soomaaliya waxaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo 15 bishan Maarso ee sanadkan hannaanka dadban ayaa ah ergada inay u codeeyaan 275 xildhibaan oo aqal koosa halka sharci dejinta dowlad goboleeduna ay dooranayaan sanatarada aqalka sare taas oo hadda la soo gabagabeeyay marka la soo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose labada gole waxay u codeyn doonaan madaxweynaha xiga si kastaba ha ahaatee doorashada aqalka hoose ayaa weli la gabagabeen maadaama 275 xubnood oo kaliya ilaa iyo hadda la doortay muddo kordhinta cusub ayaa ahayd in la ogolaado in xildhibaanada dhiman la soo doorto doorashada baarlamaanka hadda weli waxay u muuqataa mid aanay fariko qodneyn maadaama inta badan kuraastii la doortay marka laga yimaado kuraasta Garbahaare ay yihiin kuwa aanan weli nuuxin taana waxay keenaysaa caqabadna ay ku noqonaysaa in doorashada la soo gabagabeeyo xilliga lagu balamay iska daaye xitaa haddii xilli kale lagu daro way adkaanaysaa inta Axmed Madoobe iyo Farmaajo ama Villa Soomaaliya iyo Kismaayo ay isku hayaan doorashada kuraasta iyagu yaal magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo Baydhabo hadii aanu eegnana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shalay oo jimcaheed waxay shaaciyeen 6 kursi oo dhawaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay kuraastan ayaa ka mid ah 13 kursi oo guud ahaanba iyagu ka harsan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed kuraasta hadda la shaaciyay waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Xasan xogaha la helaya waxay sheegayaan in uu doonayo inuu u tartamo kursigan lamana oga hadii uu cadaadis kala kulmi doono lafta gareen sida ku dhacday Jawaare iyo xubno kale oo damac kuraas Baydhabo taalay ka galay kuraasta la shaaciyay waxaa hadda ku fadhiya hob 261 waxaa ku fadhiya Cabdul Qaadir Xasan Sheekh Aadan sidoo kale hob 167 waxaa ku fadhiya Maxamuud Sheekh Xasan wa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen hob 168 waxaa ku fadhiya Xasan Macalin Xuseen hob 99 waxaa ku fadhisa Deeqa Xuseen Xasan hob 77 waxaa isna ku fadhiya Isgoow Deeqo Isaaq
كرسي جهاب الله بقول لحدن يكو أو كفر يا عبد القادر شريف حسن الشيخ آدم أي إسقوا من إيش سوين لوجو وده هيو إسلام مركان وحال سويدينية إن شريفك ومركان كبح صندونه إن أي إسقوا كرسي جاسو سوقاته ما دام فيلا الصومالية أي حوق أي حيرات بمرسي وريس وقصو صارتي مجال هذا بينما قبل كباي boosaasaha diyaan eegnana doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii uu reesal la shaaciyay 16 gaariyana ayaa maanta iyo bari sida qorshe u yahay ka kala dhacay magaalada Boosaaso kuraasti ugu horeysay ayaa maanta lagu doortay magaalada Boosaaso qaarkood doorashadoodii waa la soo gabagabeeyeen kuwana wali doorashadoodu hadda ayay ka socotaa gudaha magaalada Boosaaso iyadoo sidaasi tahay amaanka magaalada Boosaaso si weyn ayaa loo adkeeyay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaan Nasir Abdul Qadir Jaamac Dirir ayaa ka hadlay qorshaha amaanka guud ee Boosaaso isagoona sheegay in ay u diyaar garoobeen sugidda amaanka magaalada Boosaaso inta lagu guda jiro doorashada kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida qorsha uu yahay kala bar xilibanada kuraasta iyo weyal magaalada Boosaaso ayaa maanta saacadahan aan ku guda jirno la soo gabagabeenaya maadaama hadaba ay doorashadu si toos ah uga soconayso magaalada Boosaaso walow ay jireen culaysyo badan oo iyagu ka yimid in doorashada magaalada Boosaaso ay dhacdo maadaama ay iska dhaxwayeen siyaasiyiin badan oo iyagu horey u damacinayay in ay halkaasii kuraas ka soo helaan markana hadii aan eegno dhankaas iyo Soomaaliland siyaasiga dadka ka qosliya isla markaana saameynta badan aan ku lahayn Soomaaliland waa gudoomiyaha xisbiga u ciida Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay falcelinta baraha bulshada ee ku aadan inaan iyadu ka andacootay in dhalashada Soomaaliland loogu diiday heebteeda awgeed waxa uu yiri Faisal Waraabe Soomaaliland xumaanteedu waa ay muuqataa Soomaaliyana ma muuqato Faisal ayaa sheegay in Soomaaliland ay noqotay meel markasta oo wax yar ay ka dhacaan ay Soomaalida baraha bulshada isticmaasho aad ay ugu mashquulsho isagoo sheegay in dhacad kasta oo aan fiicneyn oo Soomaaliland ka dhacda ay aad u muuqato xagga kuwa Soomaaliya ka dhacana ayna muuqan Soomaaliland waxay noqotay mowduuc Soomaaliya ka hadasho Soomaaliland un baa laga hadlaa waxaan maqlayay inan ayaa dhalasho loo diiday berigii hore waan ka xanaaqi jiray oo waxaan oran jiray war maxaa dadku dusha idinka saaray laakiin hadda waxaan ogaaday show inagu waxaanu nahay mucaarad oo xiriir ah oo xumaanta ayaynan qarsan ayuu yiri Faisal Cali Waraabe Faisal ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dalacsiiso dambiilayaasha oo ayna ka daba tagin dacwadaha dambiilayaasha waxyeelladu ay soo gaartay Faisal ayaa ku baaqay hadii wax qaldan uu jiro in la saxo oo inanta dhalashadeeda la siiyo balse nasiib darro ayuu ku tilmaamay in xogaha ku jira gudaha deegaanada Soomaaliland si weyn dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada ugu falanqeeyaan dad nadiifa ayaanu nahow wixii yaraa ee qalad ahba waa ay muuqanayaan bal waa kaasi xamar dadka ayaa lagu iibiyay maad maqashaan dad baa lagu iibinayaa inan ayaa dhalasho loo diiday ayaa la yiri tii la xabaalay maa la hayaa raqdeedii ayuu yiri Faisal Cali Waraabe oo markaas isbarbardhig ka dhigayay ku sameynayay dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya iyo maamulkaasi Soomaaliland oo uu sheegay in iyagu dhacdooyinkoodu banaanka yeelan kuwa koonfurta Soomaaliya ka dhacana ay yihiin kuwa qarsoon ugu dambeyntiina amiirka ahna dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Muhammad bin Salman ayaa wareysi uu siinayay wargeyska lagu magacaabo The Atlantic waxa uu uga sheekeyay saameynta sumcadeed iyo waliba midna dhafsadeed ee ka soo gaartay dilkii wariye Jamal Khashoggi oo isagu lagu nafdhaafiyay qunsuliyadda Saudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul taariikhdu markay ahayd 2 Oktoobar sanadkii 2018kii Maxamed bin Salman ayaa sheegay inuusan dilin wariye Jamal isagoona beeniyay in saraakiil ka tirsan xafiiskiisu ay ku lug leeyihiin dilkaasi taasina ay xoojisay shakiga laga qaaday inuu bixiyay amarka lagu khaarijiyay Khashoggi waan dareemi karaa carada ay wariyaasha ka qaadeen dilka Khashoggi waan ku ixtiraamayaa dareenkaas balse dhibaato iyo xanuun ayaa inaga ina soo gaartay geeridiisa ayaa inaga soo gaartay muhiim ima ahayn Jamal nolosheedana ma akhrin maqaal uu qoray ayuu yiri Maxamed bin Salman hawshii uu hayay Jamal Khashoggi waxa uu amiirka Saudiga Maxamed bin Salman ku tilmaamay inaysan gaarsiisneen
هير لقدلو وحانو عدهو سكويري خاشوجي كممد اهين دادك كجري ليسك كو عدق وكو سعوديك حتى سومقلن بوسك كوناد وحاو سيدو كالسو هذا القادي هيريك حمادي ايه لسو افبحي اسبدالك كو يميدهو قانك مريكنك بن سلمان ايه كو عقا جوغليي انها دي علاقاتك مريكنك ايه قابسك كو يميد او سيدان سياهادو ان حريكو دا ايوه عندونان دانك شينها أرنتا مدحوينها دالك مريكنك جوي بيدن عياه شاقين لحساب تمي دونو سراكيشا ايه مدح دي كدن بيسي ديلك وريخ شوجي دقالك يمن ايه حالة ده بنادن نمو ايه كتاقن دالكاسي درس كلا بقرتو يدن سعودي عربية.